بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بحضوي الله وصل بقران وزارد كذا كلمات مباركة وزارد مالية وزارد معرفة أمنية وضمان ورياشي وحقرة فيك عسطن برارو في معركة صومالية هذه أطمع مرينا مانتا بقان الشهر وبيكم بالله ويسعيد مجوري كان قبل كما مولانا هذا مفرح صنع هاي خوشة ينبض ورمارك كسح وديقان كذلك هذه أطمع مفرح صنع ومرسوري ومارك عبد النوري برنامج كان ماركتي هيك عيان وواهم بليانينا ومدى الصوماليات قال عن رجل من حرمنا هبين وتصدر حسان الدين لا يرادو هدو حنقول الجينة يا خير ميالو البيت جوكتو مدى الصوماليات رجل من المسيد وقلتو ويلكم تو هوبي ادروا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ما انت واحد ويا صغاري لواتن بشا مارت لواتن لواتن يا كو ومال سنين اخ waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijkii la magacaabay dalkaaga ku dalxiis dalkaaga ku dalxiis hubiyo qaybtiisa maanta halkaan isugu nimid galabtii halkaan isugu nimid inay nooga dhagala qayb galaan rag aad iyo aad u culus oo mas-uuliyiin ah oo uu ka mid yahay halkaan wasiir saadiq oo wasiir farxaan ka mid yahay oo wasiir taqaanaha wasiir faqri uu ka mid yahay guddoomiyahay uu ka mid yahay magaalooyinka lagu dalxiiso adduunka muxuu ahaa ka mid ah inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa barnaamijkaas inuu guuleysan doono dadka daawanahaya meel kasta ay joogaan darfaha caalamka inay ka faa'iidaystaan baad rabaa fursadda dalxiiska ah xeebtan quruxda badan ee dabaashii leh ee kalluunkii leh ee barwaaqadii xoolaha leh oo ugaartii leh oo waxyaalo badan oo laga heli karo. Runtii aad baa u mahadsan tahay wasiirkaana kusoo dhaweynaya wasiir saabir. بسم الله وما سيدين قيادة الدنيا هي رئيس وزير سوري لما أنا صعبت ميشا أنا قربت نوم التقاطي قراها معان كبضان شاها معان وإذا كان قاد كمارك مع نوم التقاطي ميشا وما سيدين وفريتي عن مارك وفريتي عن رؤى مارك خد الحيس deegaankaaga waxaad u qorax badan weeye dhalinyarada reer gemiro waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala mar dhow inay kasoo qayb galaan dhammaantood yimaadaan deegaankooda maaragta magaciisa iyo sharafkiisa iyo siday maaragta waxay sii lahaayeen ayaga laftigooda oo deegaankooda dadka ugu soo jiidi lahaayeen dayacalayn dhalinyaro ganacsato dhammaantood ayaan rajaynaynaa in ayaguna qayb kasii noqdaan odayaashan bilaabay in aad ay u mahadsan yihiin marka waa mahadsantiin soo dhawaa waxaan iloobay taliyaasha qiimaha leh oo ayaguna gaalkacid nooga yimid oo taliyihii booliska degmada muxuu ahaa gobolka mudug iyo taliyihii degmada gaalkacyo ayagana kusoo dhawaadaalen barnaamijkan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan la qabaa ammaantii iyo wanaagii dhammaantii maarata ayay iga horreysay hobyo waa dayman wali raf ah weeyaan warka jafid kaliya u baahan insha allahu tacala waxaan rajaynaynaa muddo aan fogeyn meeshan hotelo five star leh baddo saa shabaa biyaha kugu soo siinaysa qofkii maarata dhalinaya bikinigiisa inta qaato ragii dumarba maarata ay badda dhinac ka galaan shan boqol oo kilomitr baan ka badan ka fog baan ka imid maanta saacadda timaada waa daalka ugu dambeeyan saa maarata hawo qabow iyo nimco iyo barwaaqad kugu dhacaan kalluunkaaga fresh ka dhigtid oo aada hawshan iyo nimcadaad iyo barwaaqadaad dekedda ka socotay soo booqatid meel la heli kara maaha waa dalkaagii hobyo ku soo dhawow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii waa la dhameeyey waxaan u mahad celinayaa marka koowaad akhyaartii noo diyaarisay ee brograamkan ah dalkaaga ku dalxiis hobyo ku dalxiis hobyaan joognaa galabtay maalmihii lasoo dhaafo dhan waa joognay runtii
galabtan waan uga duwan tahay waxaan joognaa xeebtii ballaareed ee Indian Ocean. Barnaamijkaana waxaa bilaabay rag halkan naga soo bareeyey iyo gabdhaba oo shirkadda Baraarug iyo afyaarta kale ee reer Hubyaad gudoomiyihii degmada ku-xigeenkii. Waxaan runtii ku sheegaynaa in hubyo ay nabad tahay. Shaqadii dekedda iyo shaqooyinkii kaleba ay si normal uga socdaan. Dadka Soomaaliyeed ee lacagta hayn waayey ama bangiyada awooda inay lacago ka qaataan oo ka amaahdaan waxaa u furan fursado badan oo ay hubyo maaragtay ku maalgelin karaan, dadkana uga faa'iideyn karaan, ayaguna uga faa'iideysan karaan. Qofkii laga hormaraahi isagay u taallaa. Hadda maaragtay way bilaabatay horumarkii hoteelaha laga dhisayaa, howlo kalena waa ka socdaan. Marka dekeddii howlaheedii waa lagu jiraa, wax waa ka degayaan. Waxaan runtii hambalyeynayaa dadkii halkan hawshaas hirgeliyey. Muddo waa soo socotay, laakiin hadda muddooyinkan dambe waxay qaadatay xagal kale ay qaadatay oo dhabnimo in loo maalgashan karaa. Marka akhyaarta Baraarug iyo xubnaha oo dhan iyo dadka maalgeliyaasha ay dhan waa u mahadcelinaynaa. Insha allahu tacaala anaguna waa ku soo laablaaban doonaa, meel laga tegi kara maahan. Marka hambalyaan leenahay reer Hubyaad iyo reer Madowe iyo reer Galmudug intaba, mar dhow hubyo waxay sablaay garayn doontaa insha allah. Waxaa ka soo degay waxay gaari doonaan Galmudug iyo gobollada dariska la'ah iyo dalka dariska la'ah intaba. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, waan ku faraxsannahay. Reer Galmudug waxa weeye wax badan bay waxyaalo badan ku tartameen. Marka tartanku wuxuu joogaa maalgashiga iyo bilicda iyo quruxda waa maasanti. kaas wuxuu ahaa Cabdinuur Soofi oo barnaamijkan daadiinahay. Waxaa kaloo ila daadiinahay wasiir Cumar Suuri oo barnaamijkan la yiraahdo ku dalxiis hubyo, ku dalxiis dalkaaga. Maanta waxaa naba jooga ujeedin wasiir oo VIP ah oo high profile ah. Waxaan hadda sugaynaa inay noo casuma madaxweynaha Galmudug inuu markii shirka xamar uu dhammaado inuu ku nasto hubyo oo halkan nagala soo qayb galo ramadaanka ka hor. Sidoo kale doomaha imaanaya Baraarug uu xariga ka jaro. Maanta waa 29-kii March 2021.